war-saxaafadeed ka soo baxay Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka ee Gallery TV ayaa waxa uu dhignaa sidan. Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bilaabayaa 6 Abriil 2025 howlgal muhiim ah oo lagu xasilinayo suuqyada sarifka dalka, taasi oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo kor loogu qaadayo kalsoonida lacagta shilinka Somaliland. Howlgalkan waxa uu Banka Dhexe suuqyada sarifka geliyay lacag dhan oo u dhigan 4.6 milyan oo dollar. Natiijada howlgalkan waxa suuqyada lagaga soo xareynayaa lacag dhan 49.4 milyan oo shilinka Somaliland ah. Tallaabadani waxa ay keenaysaa in qiimaha lacagta Somaliland uu kor u kaco 1.7%, iyadoo qiimaha dollarku markii hore uu gaadhayay 10,870 shilin. Hadda uu hoos ugu soo dhacay 10,690 shilin. Kororkan qiimaha shilinka Somaliland waxa uu cadeynayaa inuu yahay suuqyada isku beddelka lacaguhu ay si wanaagsan uga falceliyeen tallaabada Banka Dhexe xilli laga soo kabanayo hoos u dhac dhaqaale oo dalku ku jiray sanadihii ugu dambeeyay. Haddaba waxaanu bulshada, ganacsatada iyo daneeyayaasha kale ee dhaqaalaha ku dhiirigelinaynaa inay la shaqeeyaan Banka Dhexe isla markaana ay fahmaan in xasilinta lacagtu ay tahay tiir muhiim ah oo kobaca dhaqaale lagu gaari karo. Banka Dhexe waxa uu u taagan yahay ilaalinta xasilinta dhaqaalaha qaranka iyadoo loo marayo xaqiijinta nidaamka lacageed oo degan iyo la dagaalanka sicir bararka. Banku waxa uu sii wadi doonaa dadaalada lagu xasilinayo qiimaha shilinka Somaliland iyo ilaalinta xasiloonida suuqyada lacagaha ee dalka ilaa inta uu qiimaha sarifku ka gaadhayo heer degan.